الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. عشر كوح قبل أب ميا آية لحية لحذا سورة ياسين كمذا سورة ياسين سيدي أين هربا وصو شيقنا وحا أي دوين يسمي بضان أو مهيمة وعقيدة ذا قفك بشر كأن لقدونا يأسوش يذا كم بدا وحيابا هاي سورة داني آدو دوين يسي وحا كم بداها قرآن كان كريم كأه ومركا أي صوت المانتي إن ويا هاي كلام إله حق كلام إله حق يسكيمد ديد مدى أي ديدان مركا بشر كنا أي تهاي مدان وح دليل لهين islam markaana ilaahay uu tilmaamayo dulumaadka iyo gudcurka ay ku sugan yihiin dadka diidan quraanka kariimka ah suuradu waxa ay ka soo warantay caalamkan inaga dambeeya caalamul aakhira la yiraahdo ee muhaqqaqaha iman doona ee kamida waxyaabaha samciyaadka ah ee aynu maqalnayn sida ku rumayna quraanku inaga waramay caalamkaas bal khalqigu sida ay u kala tagsan yihiin qolo ilaahay uu jannada galiyo oo soo tilmaamay si fiican in uu maamusay qaar kale oo mucadabiin ahoo naarihiisa ilaahay uu kaga argoostay saasaa ilaahay uu soo tilmaamay. Ilaahay waxa uu muujinayaa haddaba halkan dadka kufaarta arrin xidhiidh la sii leh oo ah markaa awooddiisu inay tahay mid dhammaystiran cid wal oo makhluuqa ka midana rabbi subxaanahu watacaalaa qudradiisu aanay ka maqnaan karin nufuudka iyo tasarufka iyo arsaaqada iyo wax walbana ilaahay isaga ayaa iska leh. ولو نشاء بو إلهي لهدي أن طونا لطمسنا على عيونهم إن ده هذا أيان الدبول إلهي فاستبقوا الصراط وطد أي أبرة تم إلهي فأنا يبصرون سيديبا يؤرك يا سيديبا يؤرك إلهي ما يؤركين. ولو نشاء هدي أن طونا بو إلهي لمركلة لما سخناهم ونبدل إلهي أبور كودبا على مكانتهم يقعوا برتو ذا تاغن ودقاق فما استطاعوا ميكران مضيا هرو صعد ولا يرجعون دبنا وما يسوى الله بانكرين وحي نقول لها ان شيء جامد هو انجيغن. إلهي وحاو تلماما يا سبحانه وتعالى كون هاد يجير ديدن يا إلهي كسوهر جيدا إن إلهي إن او قبتا اي او دبيرتاي او وحا ربي او كطوري اما وإمكا إلهيهين بصيرة القلب أركتدي حق قلبك اي كو أركيين حقه يا شيء قسمها الفكر كونك سنسينيسي تاسوي كل انسان تهوى كم قنتها وحى إلى هاي ولية السدوة كلا وحى أنكر كرائنا سد بيرق قاضه البصر أرجن مركا إن دهنا يوحكو أركيانا ودوين كايكون مريان كلفتي سد دجان وق قاضي كرابو إلى هاي ولية مركا إن دها كقاضنا وضدي لما رتري يقف كل كي وما رتري ويسكت إلى هاي نمرة فاستبق الصراط فأنا يبصرون سد بيس وأركيان marka hadii quluubtan ay indhihi kaga yaalay la yihiin kuwan kale laftooda ilaahay waxa uu leeyahay si dhib yar baan uga qaadi karaa. Taasi waxa ilaahay uu ku muujinayaa awoodda uu u leeyahay ilmo bani aadam dhinacu doonay inuu jahayn karo. Waxa kaloo ilaahay uu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala inuu maski ba ku samayn karo maski walaw nashaau lamasaknaahum calaa makaanatihim. Maskigaasi waxa uu noqon karaa iyadoo xayawaan loo bedelo doofaaro iyo daayeero iyo
waxa kale uu noqon karaa ilaahay inuu kaba dhigaba dhagaxaan yuurura. Sida qaybta dambe aayadda laga sii faa'iidaysanayo, famastataacuu mudiyan walaa yarjicuun, horena umay socon kareen, dibna umay soo noqon kareen. Sababtuna waxa ay tahay shay jaamid ah oo tawafe oo kale ayay markaa noqon lahaayeen. Haddaba ilaahay wuu u niceeyey oo indhihii kama uu qaadina wuu u daayey. Abuurkoodii waxa uu ka dhigay abuur uu makhluuq u sameeyey kii u fiicnaa bani aadamka. Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam, maamuus baa ilaahay u siiyey, fii axsani taqwiim, habkii u wanaagsanaa buu ilaahay u sameeyey. Oo xayawaanka waxa aynu arkaynaa inuu had iyo jeer marka uu soconayo rundudo oo afaradin ku soconayo, oo uu markaa afka wax ku cunayo halkaynuna gacmaha wax kaga cunayno, oo caqli uu ku fikiro iyo wax uu ku tasarufo midnaba aanu lahayn ee innaga aynu ku tasarufayno. Haddaba ilaahay isaga oo maamuuska iyo nicmooyinkaasoo dhan siiyey bani aadamkii, ayaanay haddana ilaaha intay caabudaan aanay markaa addoommo ogolayn inay u noqdaan. Taasina waxa ay ku tusinaysaa sakhaafadda iyo caqliga xun ee bani aadamkaasi uu leeyahay ilaahay diiday. Waxa ilaahay uhi, waman nucamirhu, qofka aanu cimri siino aanu cimriga u dheerayno, nunakishu fi lkhalqi, xagga abuurkun baanu haddana dib u celin doonaa. Afalaa yacqiluuna, miyaanay garanaynin dadku waxba. Wamaa callamnaahu shicra, nebiga gabayga maanaan barin buu ilaahay yidhi. Wamaa yanbagii lahu, gabaygu nebiga umana haboona. In huwa ilaa dikrun, qur'aanku waa xus iyo waano. Wa qur'aanun mubiin, waa shay la akhriyayo oo waadixoho macnaha si weyn u fahamsiinaya dadka. Nebiga waxaan ugu soo dejinay qur'aanka, liyundira, si uu ugu digo man kaana xayan, qofka noole qalbigiisa uu nool yahay iimaanku u gelayo. Wa yaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, qowlu alcadaabna uu ku rumoobo dadka ilaahay ka gaaloobay, oo ballantii ilaahay uu qaaday ahayd inuu kuwa noocaasa naar gelin doonana kuwaasay ku rumoobi doonta. Aayaadka dhowr arrimood baa ilaahay ku sheegay. Ta u horreysaa waxa weeyaan awoodda ilaahay ee ka muuqata abuurka insaankan, bal inaynu hoos u eegno oo caqliyaddeenna aynu ka shaqaysiino oo qudrada ilaahay halkaa aynu ka aragno ee ku jirta, yadul qudra fii khalqi linsaan, abuurka markaa awoodda weyne ilaahay uu leeyahay ka muuqanaysa. Ilaahay uu tilmaamo waxa uu ihi, qof kastoo bani aadamka ka mid ahoo cimriga aanu dheerayno bal u fiirsada oo abuurkiisa dibun baanu celin doonaa. Haddii cimrigiisii uu xaggan ka sii dheeraaday, dhinacan kalena waxa uu yahay mid ka sii gurmaya oo dib u sii soconaya. Oo qofkii wuu sii weynaaday, cimrigiisii baa dheeraaday, wuxuu socdaba marka uu marxalad dhaafo konton badhe meelaha marka uu gudbo, qofku kolkii hore sucuud buu ku jiray oo koritaan buu ku jiray, amaba wuu taagnaa jirkiisu, marka dambe caqligiisii iyo xubnihiisiiba dib bay usoo noqonaya. Waxa u soo noqonaya xaggii uu ka soo bilaabmay oo ciyaalnimada ah, weliba waxaynu odhan karnaa wuu ka sii liitaa ciyaalnimada. Maxaa yeelay ilmaha yari marka uu koritaanka ku soo jiro ee uu soo barbaarayo dadku wuu jecel yahay, ciyaartiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo waxoo dhan qofku mid uu ku farxayo weeyaan qofkuse. Laakiin marka ay da'diisaas weynaato, qof raxiima ama markaa mahuraana mooye dadka inta kaloo dhammi, waxa ay noqon doonaan kuwo markaa ku qosla ama la yaaba ficilada uu ninkii hebela caqliga badda maanta samaynayo. Marka haddii cimrigiisii uu dheeraaday, xaggii khalqiga iyo abuurkana nagsi baa ilaahay uu ku samaynaya, dib buu celinaya. maraaxilka had iyo jeer insaanku uu marayana qur'aanka waa kii ilaahay aayad kale kaga warramay, allaahu alladii khalaqakum min dacfin thumma jacala min bacdi dacfin quwa thumma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay waa ilaahii idin abuuray ee idinka abuuray nutfa yar, candhuuf yaroo daciifa, markaasaa daciifnimadaa kadibna awood buu idin yeelay. Markaasaa awooddaa kadibna ilaahay intii aad dhallinyaro ahaydeen xoog badnaydeen kadib waxa uu idinka dhigay kuwo ducafaa oo odayaala, cirana waa idin yeelay. Ilaaha weeye ilaaha markaas awoodda dhammayska tiran leh. waxa kaloo ilaahay uu aayad kale ku yidhi, waminkum man yuraddu ilaa ardali lcumri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a, qof yaraantii ku dhintaa idinka mida qof dhallinyarana ma ku dhinta? Dadka qaar baa waxaan dili doonaa buu ilaahay leeyahay iyaga oo weydaartay ardalucumur, oo ardalucumur ba gaadhay cumrikiisa u liita. Markaa arrintaa inaynu eegno iyadoo ay naga mudan tahay darteed baa ilaahay wuxuu ihi, miyaydaan caqli lahayn hoos u eega.
waxaa rabbi uu ka hadlayaa markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inaanu gabay ahayn sidii ay sheegeen carabtu, qur-aankuna inaanu shicir ahayn ayaa ilaahay uu tilmaamaya. Wamaa callamnahu shicra wamaa yanbagii lah, maanaan barin nebiga gabayga umana habboona. Oo qur-aanku markaa gabay ma aha, nebiguna gabayaa ma aha. Sababta weyna u diidaysaana waxa weeye nahjiga ama habu socodka uu qur-aanku leeyahay waxa uu yahay mid gooniya, waa mid markaa ay ku jirto xikmad weyni, waa mid addoommaha u ah ruux qalbigooda noolaynaysa, waa mid markaa addoommaha ku hagaya shayga ay badbaadadoodu ku jirto adduunye iyo aakhiraba. Nahjiga marka la eegase laakiin shicirka uu ku soconayo ilaahay baa qur-aanka kaga warramay. Washucaraa'u yattabicuhum lghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, nimanka shucarada la yidhaahdo waxa uu rabbi tilmaamaya ama gabya waxa raaca dadka dawaqsan oo had iyo jeer gabaygooda waxa u badan yahay mid sakhiifahoo liita, dooxyo badanoo hadalku uu leeyahayna way ku wareersan yihiin. Haddaba qur-aankii sidaanay ugu fiicnayn in sidaanay markaa laa'iqba ugu ahayn inuu gabay noqdo, nebiguna gabayaa uu noqdo, arrimahaasaa ka mid ah. Sidaa awgeed baa ilaahay waxa uu leeyahay in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin, waa dikri ilaahay uu soo dejiyey iyo qur-aan la akhriyayo oo addoommaha noolaynayo waana u ah. Cidda uu digayaana waxa weeye liyundira man kaana xayaa, waa qofka noolu, ka kalena qowlu lcadaab baa ku rumoobaya. Haddaba nebigu sala allahu calayhi wasalam meelaha waxaa dhacday inuu gabay dad hore ay tiriyeen, uu isku yara dayey, markaasuu jebiyey. Abuubakar sidiiq baa waxa uu lahaa radia allahu canh, waxaan garanayaa nebi maxamedow inaanad gabaya ahayn, waxaanan qirayaa inaad rasuulkii ilaahay tahay. Wuxuu soo qaatay abuubakar sidiiq, wamaa callamnahu shicra wamaa yanbagii lah, sida uu taa u yidhina waxa uu arkay de isagoon beyd gabaya tirin karaynin, haddii uu tiriyana waxa uu ahaa un mid markaa cid kale ay tiri oo isaguna uu ka sii daba yidhi. Taasi markaa waxa ay daliil weyn u tahay oo ay muujinaysaa arrintaa ilaahay uu anfiyey ee meesha uu ka saaray in ay tahay mid sideedaa u sugan, oo waxaa shicirka la yidhaahdaa uu nebiga ka dheer yahay sala allahu calayhi wasalam, hadalkay carabtu ay sheegeenna hadal baadila uu yahay. Qudro kaleoo ilaahay uu leeyahay iyo awood kale oo markaa isaga u gaara addoommahana uu siiyey in hor taallo oo muuqato eegma inooga baahanaya wax ku qaadasho ayaa ilaahay uu tilmaamay. Markaa rabbi waxa uu yidhi awalam yarow, miyaanay arkaynin annaa khalaqnaa lahum, inaanu annagu abuurnay mimaa camilat aydiina, waxa aanu abuurnay isaga oo ka mid ancaaman, nicmooley baanu u abuurnay, oo fahum iyagu lahaa maalikuun, nicmooleydaasay milkisan yihiin ay iska leeyihin. Nicmooleyda abuurkan ilaahay uu abuuray laba arrimoodba wuu yahay, awood ilaahay wuu yahay, waxa kale oo uu yahay nicmo ilaahay uu inagayna siiyey. Nicmooleyda marka la eega abuurkeeda, qaarkood baa xajmigooda ama awooddooda ay waaweyn tahay sida geel oo kale, marka haddana waxa rabbi uu tilmaamayaa inaynu milkisannahay oo gacanta aynu ku hayno, oo sida aayaadka dambe ilaahay uu ku tilmaami doono ay inoo sakhiran tahay oo ilaahay uu inoo hoggaamiyey, manaafic badan oo qur-aanku uu tilmaami doonana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mimaa camilat aydiina ancaama fahum lahaa maalikuun, bal taana inay hoos u eegaan ba habboon si ay qudrada ilaahay halkaa ku jirta ay u fahmaan. waxyaabaha haddaba nicmooleyda aayaadka ah ee ku jira iyo manaaficda ku jirta aayaadka dambe ilaahay uu ku tilmaamaya casharku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.